shirkadda Alnafora ee gacanta ku haysa wadada weyn ee isku xidha jidka Burcay Ceregaabo ee Silanya Road oo maanta aan ku booqanay xafiiskeeda Burco ayaan kula kulanay maareeyaha shirkadaasi Muqtar Cabdi Ramadaan isagoo ugu horeenba nooga warbixiyay adeegyada shirkadaasi ay bixiso waxaana ugu horeenba maareeyaha shirkadaasi u nooga warbixiyay adeegyada kala duwan ee shirkadaasi u qabato bulshada adeegyada bixisa shirkadani runtii guud ahaan waa multi service weeyaan waa dhowr adeeg oo isku jira weeyaan ay isugu jirtaa taariikhahana waxay bilaabantay 1997kii bay bilaabantay 1999kii ayay guud ahaan bilaabantay adeegyaduna intaa sanadba kolba waxba soo kordhayay oo strategic plan wax la adeegsanaynay oo qorshayaal shaqaan adeegsanaynay sanad walba aan ku xisaabtamaynay in ay soo kordhaan ilaa waqtigaas waxaan ku bilownay beerta iyo riiga aan taagnay oo booyada ka dhaamin jiray baan ku bilownay waqtiga ilaa iyo 2010kii baan intaa aan ku wadnay oo servicekaas u socday wixii intaa ka dambeeyay 2010kii ay servicey kale aan soo kordhinay oo runtii aad u asaasiya biyihii aan booyadaha ku dhaamidayna waxaan u bedelay inaan biyogale sameyno dhowr bay dhowr guri kasta aan ugu geyno biyihii aan geyno oo qasabadihii guri walba aan halkiisi ugu geyno sidoo kale serviceka ah constructionka ah weliba siibaha wadooyinka ah iyo balliyada ah ayaan iyagana soo kordhinay maareeye mukhtaar oo hadalkiisa sii watay ayaa shaaciyay adeega dib u habaynta baabuurta ee ay soo kordhisay shirkadda Alnafora dadkanna aan ku jiro 2018ka service baan soo kordhinay runtii oo runtii aasaasiya oo wey nediski mar walba aan wariga kuli waxaan ka duulaynaa nediskoo anagu taa ka duulayna ayaanu soo kordhinay servicekan ugu dambeeya la dhaha carbon maintenance in gaadhiga la ilaaliyo oo laga shaqeeyo wax weeye bodigiisa sidoo kale laga shaqeeyo dabkiisa sidoo kale laga shaqeeyo mechanicalkiisa bulshadu sidee ula haysataa shirkadan imika laga soo bilaabo 2017 ilaa imika 2018 shirkadu si fiican bay suuqeeda usoo galay oo dhammaan bulshada gobolka Togdheer khaasahaan gobolka Togdheer sidoo kale waxaanu mas-uulka wax ka weydiinay jidka Ceregaabo ee shirkadu gacanta ku hayso iyo halkii uu ku dambeeyey wadada Ceregaabo si habsami socodkeedu wuxuu ahaa si continue marka uu ahaa waa tii doorashada ka soo gashay oo mar walba de gaabkaas uu kugu imanayaa wadii doorashada ka soo gashay laakiinse imanka way bilaabantay oo wax wey qalabkeedu waaba rarray imanka oo ilaa xalay baan rarrayay ku hawshanaysanaaba laakiin imankay bilaabnaysaa oo wax wey hawsheedii iyo waxeedii ba weeyaan ka howlgalay oo kaamankii aan diyaarinay marka shaqadii marka hore inaga gashay gaabka inaga yargalay dee doorashada inay soo gelisay imanka uu sidikan u dhaqaajiyey hawshiina wax wey halkeedu ka bilaabay iyagoo marayay waxba igoo iskaashanaya celasha aanu qodnaa wax wey riigaga ah riigaga ay wax weeye way badan yihiin waxaanu ka mid yihiin baahiyaha asaasiga ah ee u baahan yahay dalkeenu u baahan yahay una baahan in la dhiirig geliyo oo wax weeye la tabantaabiyo inta badan waxay hoos tagaan wasaaraddan biyaha bay hoos tagaan marka muhiimad weyn bay leeyihiin waanu ku xidhannay wasaaradda biyaha waanu ku xidhannahay oo wada shaqaynaa waa tahay shirkadu maadaama ay howlaha badan qabato waxaa soo mashaariica adigoo nin dhalinyaraaba maamula culayska hawshan leedahay ka warama wallaahi culayska hawshan ay leedahay horta culays ma laha qofku markuu inta badan ku soo jiro in badan oo wax weeye la soo bilaabo shaqada anu shaqada waan la soo bilaabay shirkada waxaan imi 2006 meelaha saan imi marka ilaa iyo waqtiga marka aan kolba section aan ka shaqeynayay experience-ka wax ku xukumayso marka baasha aad experience aad u leedahay shaqada aad garanaysid hawsheeda kul culays yeelan mayso wax in shacabku ay mar walba u soo jeestaan imanka wax la galay xaalad wax weeye kasoo kabasho dhaqaale la galay waddanku dhammaan guud ahaan baa u galay abaaro ay nagu socda howlo badan baa dhinacyo badan baa wax badan nagaga socdaan howlo badan baa nagu socda externalka waddanka ha noqoto iyo internalka gudihiisa marka waddanka waxaan shacabku usoo jeedinayaa in internalka weliba ah gudaha ah inay runtii ay usoo jeestaan waddanka ka qayb qaataan dib u dhiska dalka shirkadda Alnafora ayaa sidoo kale waxay leedahay dhul ballaadhan oo ay ka soo saarto midhaha la cuno isla markaasina kuwooda ugu muhiimsan waxaana ay ka howlgelisay goobta uu ku yaalla xafiiskeedu qayb weyn oo beera taasi oo ay manafacadsadaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco xilliga ay ka soo gaana maxsuulku maxamed matan gabeelax maxamed moto telefishinka caalamiga aerial magaalada Burco